وحلا شيء مسوق ماسوق كتكلفة وحصار كتكلفة حتى ما عن هنتي هنتي تدوينا ولا حلا ما قف سخ هذا هدي هنتي ده أمة مش حتى واقف كتكلفة لكن حتى هو ما أريد ولا استعمال ضمانته حتى هو ما حرب هنا هنا محمد أمك هذا يشوف محكمته ومسي من وقت أطفو هذا الشخص إذا أدبتت وقت أواقع تفرديسه وحد ضغط والدفاع عن قبطة بغلح بغلح يطبع العام محكمته كمسي هذا المخاطر صحيح يا شخص مدن القدو هي مدن محكمة الشرف تلات أبو كاتل هذا لكم محكمة هذا ما قلوا يسو محكمة تلاقي كفالة هل كان أهل كان دحيح محكمة قبل كبنادر بانتا أو أربعة تارون يكون أصي سنتي اللي حلا باتك بيش تضاد كلا سنة كلا بكون سدي حلا باتن وح مركل لك قب سنتي دعوة الله يسته لم سيلو كتر سنة سرد الشقة يا رماع بليش ده حكومة الصومالية وح فدي كمان تقول جوكا ها قرينا ده أدو ده يلا بدأ ده السنة حر إلى لين تا يسوي كل حلا بنا كتر سنة بربان كه جمهورية الصومالية iya qiba kala duwan ee bulshada kuwaas oo maanta goobjoog ku aha dhageysiga koobaad ama garmaqalka koobaad ee laba agaasime hore ee wasaaradda shaqada arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ka tirsan isla markaa loo eeso arrimo la xiriira ee musuqmaasuq ama xatooy xoolada dadweyne ugaran fadhiga maanta waxa faray gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban isla markaana uu ugu horeen aqriiba eeda loo eeso labada eedsane ee xir ilaalinta soo gudbisay maanta oo taariikhdu taalix 20 ka bisha 7/2000 سيد حلباتك محكمة دقوم الكبنادر وحيوفة لسنة إساء قرمق الكوباد إكي استعودت كعقابتها إلن بركيسو يهي كن أفرتني أفر لبقون سيد حلباتن كاسو إيدي سنيان إكيهين إيدي سنة عبد الله محمد علي إيا إيدي سنة محمد عبد المختار فدق محكمة دو ونوفوريا إنتا كدي محكمة دو وحيوية لإساء إيدي سنة كوباد عبد الله محمد علي ايدي سنه كوباد عبد الله محمد علي ايد كوباد ايدي سنه كوباد عبد الله محمد علي عبد الله محمد علي حفيظ كحيرلاليه غود اي قرنكو كوغو سو ايديي ايد كو خسن قودبكا 241 اي خيركا عقابته سومالياد او لالا اخري قودبكا 71 او اه كقيب قادشو دمبي xeerka aqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 fakhridiisa koobaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dambiga cusleeya ee xeerka aqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad fakhridiisa koobaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soo baxay 25kii bisha 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuqmaasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dawladeed oo aad ilaalinteeda mas'uul dawladda uga ahayd hantidaas oo dhan 6,607,202,220 adiga oo hantida aad musuqday uga faa'iideystay naftada kiiska waxa uu ka dhacay kiiska waxa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aden Cabdulle ee magaalada Muqdisho taariikhda dambigu dhacay waa 6 Agoosto 2020 ilaa 20kii Abriil 2023ka Cabdullaahi Maxamed Cali eeda uu kugu soo ooga xafiiska xeerlaaliyaha guud waa eeda ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyada xoolad weyne oo lala akhriyay 71 oo ah inaad falkaas xatooyada ah dad kale kala qayb qaadatay oo lala sii akhriyay qodobka 39 fakhridiisa koobaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dambiga cusleeya iyo sidoo kale qodobada 12aad 46aad fakhridiisa koobaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafiiskuna wuxuu sheegay inaad ku kacday kana qayb qaadatay ficil musuqmaasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne lacagta aad musuqdayna ay gaarayso 8,667,220 eedaas xafiiska xeelaaliyaha guud kugu soo eedeeyay ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa
iyo qodobka 15-aad ee sharci lambar 17 sano baxshay 20kii bisha 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuqmaasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dawladeed oo aad ilaalinteeda iyo xereynteeda mas'uul uga ahayd dawladda hantidaas oo dhan $3,604,900 adiga oo hantiday hantida aad musuqday uga faa'iideysay naftaada kiiska waxa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed goobta uu dimo ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho taariikhda dimo ku dhacay waa 8 Maarso 2018 ilaa 9 bisha 7 2020 Eedeysan Maxamed Cabdi Muqtar aad xafiiska xarnaanintu ku soo jeediyay waa aad ku xusan 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala sii aqriyay qodobka 21 oo xeerka ciqaab Soomaaliyeed oo ah ka qayb qaadasho dambi oo lala sii aqriyay qodobka 39 xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dambiga cusleeya iyo sidoo kale qodobka 12-aad 46-aad xarafkiisa koobaad iyo qodobka 15-aad ee sharci lambar 17 ee soo baxay 20-aad 2019 oo ah sharciga maareynta maaliyadda guud xafiiskan wuxuu sheegay inaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuqmaasuq lacagtaas aad musuqdana ay gaarayso $3,604,900 eeda xafiisku kuu soo jeediyey ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa mudane guddoomiye mudaneyaal gar yaqaano eedaas ma gelin soo kale waxa hadalka qaatay qareenada u doodayay ee sanaha koobaad ee maxkamadda gobolka Banaadir maanta loo arkeenay ee Cabdullaahi Maxamed Cali isla markaana ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya iyagoona isurisaa ku sameeyay eeda ay xeerarinta soo jeedisay waxa la sheegay musuqmaasuq ku takrifal xataa ma aan hanti dadweyne la xalaba qof ku sakhaldan hadii hantida u maamusha xataa waa ku takrifal laakiin xatooye ma ah eerayada la isticmaalo dhammaantood xatooye ma ah laba boqol afartan kow iyo xatooye waa in la isu keena meeshaas ma gudbi meeshaadii sirtaaga labaad si qareen siciid ayaa bilaabay laakiin waxaan rabaa inaan naaxiyo waa arrinta la xiriirta wada jirka sidaba ku qoran eeda waxaa la sheegay in 71 meesha ay ku jirto laakiin waxaan rabnaa waa cidda kala qayb qaadatay faldembiyeedka waxaan rabaa inaan dul istaago laba qodob keliya ka sheego caashida eeda qodobka koowaad waxa waaye mawakil keena waxaa lagu eedeeyey qodobka 241 wuxuu ka mid yahay qodobada lagu eedeyn karo keliya dad gaar ah maxkamada loo aqoon badan qodobada sharciga ciqaabta waxay leeyihiin qodobada waxaa geli kara dhammaan dadka qof weyn qof yar ganacsade ka doonu shaqeeya qof kastaa geli karo lagu eedeyn karaa waxaa ka mid ah dilka laakiin qodobka 241 waxaa lagu eedeyn karaa oo keli ah qofka lagu eedeyn waxaa rabaa inuu noqdo sargaal dowladeed xaashida eeda waxaan ku caddayn qofka la eedeynayo inuu yahay sargaal dowladeed iyo in kale kuma cadda xaashida eeda maxaan u leeyahay saas waxaan u leeyahay waxaa la rabaa xaashida eeda inay ka muuqdaan waxaa la rabaa inay ka muuqdaan sargaal dowladeed yaa la yidhaahdaa sharciga tafsiiraya waxay ahayd xaashida eeda inay ku jirto sargaal dowladeed yaa la dhahaa sharciga sargaal dowladeed wuxuu u yaqaanaa kow qof
شقالك آه سدح الأوضاد الدولدة قف كسر شقالك آه سدح الأوضاد الدولدة وحكم النقرة سرقيش الدولدة وأكو وعقلو سرقال دولدة لها قف قبنايا شقو دمجود سرقال دولدة لقنايا وكتبوريدة وسمينا يشرعيه sidoo kale qudhad waxa hadlay xeer ilaalinta qaranka isla markaana ay ka jawaabayeen isurisaag ay sameeyeen qareenada u doodayay labada eedaysane ee maanta maxkamadda gobolka banaadir la horkeen isla markaana xeer ilaalintu ay si faahfaahsan ay kaga jawaabtay isurisaagkaasi ay qareenadu ay sameeyeen kuma cadda qodobka 72aad madam jirimada la wada dambiga la wada galay uu yahay hal إن التاريخ نقطة هل كم عدا معناها في وقت واحد في هل وقتي وكليه هل وقتي وكليه أي أدب جاس لو ذا قال يبدأ هاي سوى في سبب كقدر كافرتني شناد إحير كعقاب تصوماليات مبادئ كحسن أي واحد شيء ليس قاب كدب جا اشتراك جا الصعلا لو ذا قال saas daraadeed dooda dhahaysa maxaa loo qaatay qodobka 72aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya midna gudoomiye waa dood jaban oo halkaas ku hareeraysa eedaysana Cabdullaahi wuxuu leedeesanay eedaysanii ku horeeyay agaasimaha guud kala wareeyay maadaama dambiga ay ku wada eedaysan yihiin uu yahay hal marka koobad waa midda labaad wuxuu leedeesan yahay eedaysanayaal makara ah ugu dambeyntii waqti baragtay ma la qaatay waqti masiino la qaatay kadib maxkamadda gobolka banaadir markala fadhigay soo laabatay isla markaana gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir salax daban oo akhriiba jawaabii ay bixiyaan xirilaalinta iyo soo kale isurisaaki qaran ay sameeyeen oo si faahfaahsan u akhriyay isla markaana uu sheegay in markale dib loo soo laabo doono sidoo kale xirilaalinta ku celiyay qodobada qaar kood in brief amba ay ku soo sameeyeen oo ay soo saxaan fadhig dambana saddex maalmood ay qaataan fadhig dambana la isugu imaado doono sidaana fadhiga maanta gudoomiye salax daban u soo xiray maxkamaddu waxa ay faraysaa xafiiska xeelaliyaha guud arrimaha soo socda koow in oo eeda soo waafajiyo tibaaxda ku xusan in oo eeda ku tilmaamo tibaaxda duruufta dembiga cusleysa ee ku jirta qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee uu isticmaalay eedisa ba in oo si cad u tilmaamo dhacdada faldembiyeed ku xusan qodobka 2 faqradiisa koowaad 2 iyo 3 ee sharci lambar 1 ee soo baxay 12-kii bishii 2-aad 2016 sharciga ka hortaga la dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada si waafaqsan tibaaxda lagu sheegay qodobka 71 faqradiisa 2-aad xarafkiisa da ee xeerka habka ciqaab Soomaaliya in uu saxo lambarka taariikh iyo taariikhda uu soo baxay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lix waxaa la farayaa in uu muddo 3 maalmood gudahooda xafiiska xeelaynta guud ay ku soo bedelaan eedooda soo waafajiyay qodobka 71 wabillahi tawfiq qasim karam sms tv muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubo $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bilah uga shubay dahab koor nambarka xidig 1-1 afargeys